allaha u naxariistay 8 qof ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay deegaanka Beer ee duuleedka magaalada Burco kadib markii ay isgaleen laba baabuur oo kala ah gaari xamuula oo booyada iyo waliba mid ka mid ah basaska yaryar ee rakaabka u kala qaada gobolada dhimashadii iyo dhaawacii oo la keenay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa waxaa soo gaaray mas-uuliyiinta kala ah agaasimaha cisbitaalka Burco taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer iyo waliba barasaabka gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyay shilka geystay qasaaraha faraha badan iyagoona digniin u diray darewallada baabuurta sidoo kale waxay tacsi u direen eheladii iyo qaranka Soomaaliland ay ka baxeen 5 nin iyo 3 haweene ay ku geeriyooday shilkaasi baabuur ilaahay waa inaa la raajicun caawa waxaa cisbitaalka Burcana lagu soo gaadhsiiyey shil gaari oo ka dhacay duuleedka magaalada Burco 7 qof oo dhintay iyo 3 dhaawac ah haa marka dhaawacina soo gaaray mid ka mid imiku ku geeriyay cisbitaalka magaalada Burco laakiin dhimashada anaga waxa nagu soo gaadhay cisbitaalka 7 dhimasho labada dhaawac ee noo yaala mid xaaladiisu waa culus tahay midna xaaladiisu aad bay wanaagsan tahay marka ugu horeen waxa ka tacsadeenaya eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Soomaaliland ay ka dhinteen dadkaasi guud ahaan waxaan iyagana la ilaahay ha u naxariisto kuwa dhaawacana ilaahay waxaan leeyahay iyagana ha caafiyo halkan waxaa soo gaadhay baabuur booyada oo Burco ka baxay iyo shirkad dambixin bas ay leedahay oo ilaa 10 qof saareed ayaa isku dhacay yarowey iyo Beer dhexdooda weliba xagga beereed u dhow waxaa khasaaruhu noqday waa dhibaasho ah iyo mid imika isbitaalka ku dhintay waa 8 labana waa dhaawac ilaahay waxaan ka baryaynaa in ilaahay samiriyo iimaan horta ka siiyo eheladii dadka halkaa ku geeriyooday inta dhaawacana in ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo waa runtii dhacay shil aad iyo aad runtii u naxdin badan dhimashadu ilaa hadda imika waa 8 iyo 2 dhaawac ilaahay waxaanu ka baryaynaa in intaa dhimatay ilaahay u naxariisto inta dhaawacantana ilaahay u sahlo waxaa ka dhacay magaalada Beer dusheeda shil ay sababeen 2 gaari oo gaari booyada iyo gaari basaskan la yiraahdo bixina shilka waxaa ku dhaawacmay 2 qof waxaana ku nafwaayay 8 qof dadkaasu dhintay waqtigoodi bay dhinteen ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadii firdowso ka waraabiyo ehelkoodii asxaabtoodii iyo dhammaan dadkana inuu ilaahay samiriyo iimaan ka siiyo inta dhaawacan oo 2 ah oo runtii dhaawacoodu aanu aad u cusleyn iyagana ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu sacabo malaa'ikeed uu mariyo oo dhaawacooda u sahlo waxaan jecelay halkan inaan ugu jeediyo baaq gaadiidleyda oo aan leenahay war runtii ha la taxadiro hadday tahay basaska dadka sida iyo hadday gawaarida xamuulka tahay iyo hadday kuwa magaalada gudaheeda ka shaqeynaya tiyo kuwa taraagaaba darawalinta waxaan kula dardaarmaynaa inay taxadiraan wadista gaariga ka taxadiraan gaadiidka ka horimanaya ka taxadiraan nafaha saaran ee ay mas-uulka ka yihiin inay ilaaliyaan darawal kastaaba cidda saaran isaga ka mas-uula Mahad Cali Goodir Star TV Burco